دوان او هلا يو اما وفل علينا يو ليسكي حالي بهيسي حكومة دا اي كوش شاكتي انا او هذا الشيء قدقي دورشوينك وان كقبني تبشوينك سأل سعطان ارماه دورشوينك سدح قضب ايا لسكو هاي اساس اهد قضب كوا دوحوها ارنت قدقي دورشوينك قضب كلا دوحوها ارنت قدقي دا سوامالي لان اي قضب سدح هذا ارنت قدو مدو مشرحين تا تبشوين كان سودان ويلقى بيدات كسوماليات هي سياسيين انت كابلا كي وحاقوني وها عرمها قدقى لقى قابو دور شوين وحان ليس قد بيناي سودان يكوغي بيشا مسؤولين كتس مدو قد بيناي رئيس الوزارة و اي كوشا اغان انا يهين دات كان دات كي كابين تبشادا وحان رمنا انا عدينو dadka tabashada laga qabo dad Soomaaliyeed waa dhalinyaradeen hablay iyo wiilal bale waxa looga qabanay maaha inay shaqala dawladeed yihiin ama haddana masuuliyad ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah musharax musharaxiinta kamida waxa soo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin doorasho cadaaladana aysan dhici karin maadaama dad dawladda u shaqeeyay yihiin musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhamaadeen musharaxiinta uu kamid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uu tanaasulay musharaxnimada dowladdan hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhamaad uu yahay tuunkaas ay keenay in shaqala dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwa naba isugu u shaqeeya ama dad la og yahay inay taageeraan asaga taageeraan marka anaga dadkaas aan gudbinay waxaan la yaabnay marka waxay tahay in aan maqalno ولا كلاشان دي ولا ترحان بحيي ولا سميي هذا انا وحن سوغي انه وحي اهد قابك ترحان بحنتا ودد لو مرايو بروسسكا دليلها يا عديمها كلي الا سلا وداغ اي اهد وحا ان سوغيني لكن اول بحكومه ايغا سوما عاودي غودغا ان هيسنو ايدا سوما عاودي رئيس الوزراء ذكرته كسو ساري marka xukuumadda ayada uu kaliya inay qaado cabashadii in ayada ana gadiye ana gadiste wixii lihi jiray in ayada wax sameeyso صورة قل ما وإني تحقي لسادة كرأي كقبة أو تلاذة كقبة وأرنت أرتدى كله وإني كتحقي لسا أنا كليا معها قدوم كلا بد أقل برلمان كي أقل كسرنا تطبيع بشوي ككينين مركيا على جلها اللي بروسيس كل عمري أفرع على عمري محوية وحى إلا الصحة وحاسو أن مجدي أكون جرو مرك أنا جو حن دبت عجنا هاي أفر سرنا أن دبت عجنين ذلك إن مجلس ديمقراطية على اللي حنين oo wax kasta ay daafurnaan iyo sicad oo transparent ah oo hufnaan leh u dhacaan waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Soomaaliland oo si nabad ah ku dhamaaday oo xisbiga talada hayay laga adkaado laga guuleystay baarlamaanka maxay ku dhacday mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen gudiga doorashooyinka qaabka registration ku dhacay qaabka codaynta u dhacayso wax la isla ogyahay lagu tagay saasa waxay keentay natiijo la isla ogyahay oo la isku wada qanacsan yahay inay soo baxdo haddana marka anaga dalkeen u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo processka ama habraaca doorashada la isla helo wixii shalay laga diiday farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yeelo waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaan u dhacaan qaabka loo maray la isla og yahay jaangoonteed ay caddahay turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahay oo cad maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyada u taagnayn waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socdo uusan ka lumin waxaan u taagnayn doorashada in la isku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhamaaday haddiisii nabadsugidda ay weli ka talinayso waa ayaan darro mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay weliba kuwoodii dharcadka ahaa annaga ka farka ahaa marka suuragal maaha in annaga niiso doorasho ay maamulayso runtii hay-ad sharaf la waayay oo qaranka Soomaaliya u shaqeysa laakiin shaqadeeda ha qabsato wiilashii iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqeyn kara saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka la soo dhigo xalal barqa la qasha waxaan ka xunahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii banaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina waa la qariyay qaabka ku keentay haddana tiraahda maxaad martay processkii wixii isan caddayn annaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan oo cad
si doorasho dalkan cidii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa natiijadeedana waa la yaqaanaa mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan qanciyaan dadka doorashada wax ku leh doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa waxaana in la saxo si dalka ay doorasho uga dhacdo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu